السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام بدأ وضياء شقيمة حبضاني عن هوا ذاك حريرنا وروحي دلكي دي بدن نغسو كهري وحليا دانو كلادوغا براتين تلفشن كعالمي غاهي سومالي چانل ايا ايدين ديارة عنيقو شكر محمود افراحة ايانا واركو ديارة دي الهي رهدو مدعونها دولة فدرال كاهي سومالي مدني حسن الشيخ محمود ايا وحا مانتا وكاقيب غالي مناسبت لود ايرين ايي golaha cusub ee wasiirada ee dhawaan uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah mudane abdulwali sheekh ahmed maxamed magaalada hargeysa ayaa iyana waxaa lagu soo bandhigay mashruuc lagu diiwaan gelinayo muwaadiniinta somaliland munaasabad iyana lagu taageeray ansixinta golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa muqdisho ka dhacday munaasabad kale oo iyadana lagu soo bandhigayay ama lagu kala wareegayay magaca ay wadato dawladda Itoobiya ee ka howlgalaysa Soomaaliya oo AMISOM ku soo biiray isla markaana ay ku wareejinayeen maamulka gobolka Bay ciidamada nabad ee ilaalinta Afrikaanka ka jooga oo horey ugu joogeen Burundi iyo Uganda ayaa iyana waxay ka dhacday magaalada Baydhabo iska soo bax aad u ballaaran oo lagu taageeray caleema saarka maamulka Juba iyo ansixinta golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa maanta ay ka dhacday oo lagu qabtay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo Doolow Soomaaliya magaalada Garoowe ayaa waxa maanta iyana lagu soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Puntland waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii uu ka soo qayb galay caleema saarkii maamulka madaxweynaha maamulka Juba ardayda jaamacadda Muqdisho farciyada magaalada Boosaaso ayaa iyaguna waxay u fariisteen imtixaankii jaamacadaasi qodobadaas iyo kuwa kale oo muhiim ah ayaan idin haynaaye qadar adeeg bulshada ah ku soo dhawaada